doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo goor dhaweyd soo dhamaatay ayaa madaxweynaha 4 sano ee soo socota hoggaamin doona loo doortay Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Doorashadan madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen ee Hirshabeelle ayaa madaxweynaha waxaa loo doortay Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo helay codad gaaraya 68 cod, halkii musharrixii la tartamayay ee Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaanna uu helay codad gaaraya 13 cod. Musharaxa la tartamayay Cali Cabdullaahi Xuseen ee Cabdiraxmaan Jimcaale ayaa u hambalyeeyay madaxweynaha 4 sano ee soo socotay Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu ku dhashay sannadii 1947 degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxbarashada dugsiga hoose dhexe sare una waxa uu ku qaatay magaalada Jawhar. Waxa uu waxbarashadiisii heerka koowaad ee jaamacadeed ka qaatay Somali International University. Waxa uu horey u soo noqday madaxii maaliyadda ee maamulkii gobolka Shabeellada Dhexe xilligii maamulkii Maxamed Dheere ee sannadii 2001 ilaa 2006. Waxa uu soo noqday gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Dhexe xilligii dowladdii ku meel gaarka ahayd ee sannadii 2007 ilaa 2009. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu soo noqday sannadii 2014 ilaa 2016. Bishii Oktoobar ee sannadkii 2016 ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Isla sannadkan 2020 ayaa waxa uu noqday madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo ku guuleystay cod gaaraya 68 cod.